waxaan doonayaa in ay mudnaan lahayd oo ay fiicnaan lahayd in degmooyinka wax qabtay ee deegaankooda horumariyey in maxay ahayday abaalmarin la siin lahaa, oo ay arrintaasi fiicnaan lahayd in abaalmarin la siiyo. Runtii waxaa 10% imika yaamahan dambe muranka dhaliyey. Waxaan caddaynaynaa inaanu degmada Berbera kuwa filnayn ee u baahantay degmada Berbera intaa wax ka badan, maadaama arrimihii ay serviceka dadweynaha ay wax badan ka qabteen, hadday tahay caafimaadkii, haddii ay tahay waxbarashadii, haddii ay tahay biyihii, haddii ay tahay nabadgelyada oo ah shayga ugu muhiimsan. Sideen ognahay, magaalada Berbera maaha magaalo cid gaara leedahay ama cid gaara lagu calaamadinayo, waa magaalo qaranku wada leeyahay. Xildhibaanka kasoo baxay Caynabo iyo ka soo baxay Hargeysa iyo ka Boorama ka soo baxay intuba waxay ay matalaan magaalada Berbera, waayo waa magaaladii dhaqaalaha ugu badan Soomaaliland ama risiqa ugu badan u soo marayay. Waxay u baahan tahay inaynu dhammaantiin wada difaacanno oo dhammaantiin aynu wada matalno. Waxaa kaloo ina muhiima oo xasuusin mudan, adduunyada meelaha xeebaha ahi meelaha kale way ka qiimo badan yihiin. Adeegyada magaalada Berbera ama degmada Berbera aan leenahay in lagu abaalmariye ahayd waxaa ka mid ah, waxaan gacanta ku haynaa 18 xanaano oo ka tirsan xanaanooyinka degmada Berbera, daraf kasta oo ay tahay, oo ay ka howlgalaan oo ay mushahar ka qaataan 160 shaqaale ah. Sidoo kale iskuullada ay degmada Berbera gacanta ku hayso waxaa ka mid ah iskuullada ugu badan 40 iskuul oo ay ka shaqo galaan marka laysu geeyo shaqaalaha macalimiinta iyo shaqaala hoosaadka 607 qof. Qaranka Soomaaliland waa la wada leeyahay. Degmo walbana waxaan jecelnahay in wixii ka maqan xildhibaanadu ay u raadiyaan, laakiin aanay ku fikirin ama target ka dhiganin inay yidhaahdaan degmo waxay qaadanaysay ayaa maxay ahayday wax laga jaraya. Degmooyinka kale ee dhigayaga ah ee horumarka iyaguna doonaya, xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa inay u raadiyaan wixii ka maqan. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 ama 2 2 4. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.